Lauren, this is your $25,000 moment of truth. Question 11. Do you know things about your father that you keep secret from your mother? Hadda waa tan oo kale hadda. Ma jirtaa sir aad ka ogtahay aabbahaaga oo aad ka qarinayso hooyadaada? Yes, I do. Mashiinka ayaa baarayo si ay haada ay tiri loo hubi inay run tahay inay been tahay. Wax aan loo baahnaa leena banaanka soo baxay. Okay. Kan ilaawatan kore ku guuleysay dad. Okay. The next level is 4 questions. If you can be truthful for those 4 questions, you will win $100,000. Wareega xiga waa 4 su'aalood, 4 su'aalood taddi aad si daacad ah uga jawaabto waxaad ku guuleysanaysaa $100,000. Do you secretly stay in touch with any boyfriends that your husband does not know about? Waa bilaabatay. Macnaha, nin kale saaxiibkaaga ah oo ninkaagana ogeyn. What do you think, Frank? I think I want to hear her answer. The answer is no. That answer is... oo farxay laakiin waxaa ku soo socda ninkan. Question 13. Have you ever taken off your wedding ring to appear as if you were single? Weligaaga farantigaaga guurka ah macnaha ma iska saartay si aad ugu muuqato inaad tahay single ama qof madax banaan? That's a good one, isn't it? Yes, I have. Hi, dear man. That answer is... Oh, boy. True. Dibata mabilaabatay, misa mabilaaban hadda. Wax badan kala soo sii socdo. Okay. Waxa muhiim ah oo aan ka tagay in dadka qaraabadeeda ah gabadha meesha fadhiyo haddii ay su'aalaha la weydiinayo qofka ay jirto su'aal aad iyo aad u adag oo ay dhibsadaan ama aysan rabin in jawaabteeda ay maqlaan, waxa meesha yaal markaasi badhankaasoo maaragtay ee taabsan karaan hal mar. Marka waxay jaanis u leeyihiin in su'aashaasi laga gudbiyo, waa hal mar keliya. Question 14. Do you believe you might have been in love with a former boyfriend on your wedding day? Ma aaminsan tahay in maalinta arooskaagii xitaa aad wali jacayl u qabtay saaxiibkaagii hore? Okay. Mm-hmm. Yes, I believe I was. Ka sheekeeye lacag inta aad raadinaysid balaayadan aad dhex gelaysid aba ka darambe. Okay. That answer is... No bar machino. True. So that's 14 truthful answers. One... Su'aash sidaas u adag waa middii ay ku gaari lahayd boqolka middi ka horeysa waayo. Okay. Tan maxay noqonaysaa marka? This is your $100,000 moment of truth. And this question will not be asked by me.
It's via surprise guest. Oh my. Lauren, can you tell everybody who this is? Or do I need to do it? I can't speak right now. So. Yeah, right. This is your ex-boyfriend, Frank. Saaxiibkeedii hore oo laga sheekeynayay ama meesha la soo istaajiyay si uu su'aasha 15-aad oo 100,000 lagu guuleysanayo uu u weydiiyo. Yaabkan baldayahay. Laakiin labada wiilba Frank ayaa lahaa. Kan saaxiibkeeda horena waa Frank, midka fadhiya oo hadda maaragtay ninkeedana waa Frank. Kulay hadduu sii socda kaasi. And I hope this $100,000, if you win it, is worth this question. If you don't want the answer, you still have the button. I don't need to remind you. This question. I think I got it. If I wanted to get back together with you, would you leave your husband? Wow, what a. Hadii aan rabo inaan isku soo laabano, ninkaaga ma ka soo tagi lahayd? Waa su'aasha uu weydiiyay. كلي هدي أنا فسره خوفك عن سفي عن مخلين أم فاهمين. معناه مركي أذي أركتو أنت صول عجالة بحناية سهل ماهن ونلاش هذا أنا لبرينا يا كريج أنت أمر. لكن gabadha walaasha ahaa diiday su'aasha marka waa laga bedelayaa oo ma ahana su'aashu way dhaaftay ma han Do you believe I'm a man you should be married to? Ma aaminsan tahay inaan ahay ninka adiga aad guursan lahayd macnaa ama kugu soo bix lahaa joog ma laga kiri weyno Well بدل كينو كدعي I'll be honest and say yes وجهيس أنا أجيبو إس بدل والله سدح سؤال وحاقو قولي سنكرتها لابو بقولو كونو دولار لكن هديات هالحا بقالة دو وحادة نادويني سا وين سكب حي كره هذه مسكب حي question 16 since you've been married have you ever had sexual relations with someone other than your husband سكك على وضعه ما تكعدي بقول كاي وكون عيبت هذه بلايدة كوقاتي انت اتحاسك النقطي اما لقو قرس ذي weli erir kale oo google dhaafna leh mala samaysay nin kale I wish the button was still there telling me farantiga naqtuurayse kama sugo wax kale hay ما ده حوقف سدي ولا ويلك True Okay Lauren Question 17 Do you think you're a good person? ما ده حول الله Honestly I think I am a good person So your answer is? Yes عباد ما ده حول الله good person to kuso maradi answer is machine ka do tan sheeg false yes intay hun guri u sii ordaysay lacag kale ay sii rabtay bal waxa doonta ba ku qaatay boqolkeedna iskala baxdo
wixii dhan had way lumisay. Waxaa la weydiiyey qof fiican inaad tahay ma aaminsan tahay, waxay tiri haa waan u malaynayaa inaan qof fiican ah. Se ugu malaynay halahan aan samaysay. Do you believe that most women are jealous of your beauty? Su'aashu ugu horeysa hadii ay tan tahay ku kala macaan ka filaysaa. Waxaa la yiri ma aaminsan tahay in dumarka badankood markaasi ay ka maseersan yihiin quruxdaada? Meeshan waxaa fadhida saaxiibadeeda. I'm gonna say yes. That answer is true. Would it bother you if your future children inherited your husband's red hair? Wax kugu dhib ah may noqonaysaa haddii caruurtaada mustaqbalka ay daraacaan ama raacaan timaha guduudan ee uu ninkaaga leeyahay oo kale. Waa isku dir caadi ah. Way ku bilaabatay. Way ku bilaabatay ninkan. Goska dambuka qaslaya isaga. Question 3. Would you respect your husband more if he made more money? Wow. Ninkan wala kilkilooya wala miskiikan wala waa lagu socdaa. Ixtiraamkaad u hayso mid ka sii badan maad u hayn lahayd ninkaaga hadduu samayn lahaa lacagta uu hadda sameeyo mid ka badan. Yeah. I'm gonna have to say yes. Sheekadeed waa lii waay qoftaane. Haye. Ninka xabad riishad waa loo gelinaya oo lagu aadinayo ku ridaysaa un. That answer is True. Okay. Before you were married, did you ever have sexual relations with a married man? Inta aadan guursanin ka hor, Google Earth ma la sameeyay nin xaasle ah? Su'aasha sala weydiiyay. Yes. Nagatag. True. Bilowgii horeba 10,000 cidaad weli naagta may ku guuleysan oo su'aashii shanaad ay maraysaa, laakiin jaa hadda waa miina dhaxtaala iyada ninkeeda. Would you say it is sometimes a struggle to stay faithful to your husband? Weli ninka lagu sii miineynayaa reerka dhinaciisa kale hooyada iyo saaxiibadii weli looma gudbin. Haddaba waxaa la weydiiyey yacnii dhibaato ama halgan maad u aragtaa mararka qaar in adiga aad ku kalsoonaato oo aad aaminsanaato ninkaaga? So my answer would be yes. Hi, Tri. True. Oh. Have you ever done something while your husband was away on business that you feel guilty about? Su'aasha lixaad waa oo lacagta ay u guuleysan lahayd midani. Waxaa la weydiiyey ayadoo ninkaaga uu guriga ka maqan yahay ama uu safar jiro, weligaa ma samaysay wax oo nafsadaada aad dareento inay yihiin dembi? Ayadaa marka ayadaa samaysay isagoo guriga ka maqan wax oo ay u dareemayso dembi ahaan ayadaana ninka ku kalsoonayn, macnaha markuu maqan yahay. Yaa, adiga waxa kugu soo socdaa? True. Waan socdaa ay tiri, micnaha 10,000 qaadaa lahay ma jirtay tiri, waan socdaa aniga. Have you ever had a man in your house that you did not want your husband to know about? Tana dayaa dhaadi bisa lagu kala tagayaa meesha. Weligaa nin kale guriga ma ku haysatay oo aadna rabin inuu ninkaaga ogaado? The answer is no. May dhahday. True. Xoogaa yar nafis ah soo gala saaxiibka. Su'aasha deedaad markaa waxa weydiinaysa saaxiibadeeda. Okay. Angela, have you ever hooked up with any of my former boyfriends? Weligaa ma la seexatay ama Google Earth ma wadaagteen mid ka mid ah saaxiibadeedii nimanka oo hore? The answer is yes. Maal u qonayd male, balaaye. True.
su'aalaha qaar waa inaan gudbiyaa. Midda koowaad oo ah inaan horta barnaamijkan soo koobo, iyo midda labaad oo ah su'aalaha qaar yacni anshax ahaan uma wanaagsano oo la weydiinayo. Marka kuwaas oo kale inaan ka gudbo waa lama huraan. If your husband left the Mormon church, would you stay with him? Inta uu ninkaaga aaminsan yahay oo labadiinaba aad wada aaminsan tihiin, hadduu ka tago, ninkaaga weli ma la sii noolaan lahayd? Macnaha guurkiina weli ma sii jiri lahaa? No, I wouldn't. Way ku socotaa ninkan, haye, kuwada. Su'aasha 12-aad ay soo gaartay, hadda ay ugu guuleysan lahayd lacagta gaaraysa 25,000. Have you ever thought about hiring a private investigator to follow your husband around? Weligaa ma ku fikirtay inaad shaqaaleysiiso qof kuu soo baaro ninkaaga markii uu safarka shaqooyinkiisa uu ku jiro? Yes. True. Waa sii qos leedan. Maqab. 25,000 ay heshay. Hadda waxaa la yiri markaa sidaada ma ku baxaysaa mise waa joogaysaa oo 100,000 aad gaaraysaa? Oo waxaa la weydiinayaa 4 su'aal kale. Waxay tiri markaa ayadana maya 4 su'aal kale aan ka jawaabayo, joogsi ima jiro, lacagaan rabaa. Hay. When your husband goes on tour with rock bands, do you ever suspect that he is cheating on you? Marka ninkaaga shaqada banaanka uu u aado, ma ka shakisaa inuu adiga ku khayaanayo? Tan maxay ku tahay intaas? Ay, dhahaysay. Ninaa u diri rabtay ilaana. That answer is true. Waa nag oo ayadana is aaminsanayn, qofkana aaminsanayn waay. Wuxuu yiri ninka, waan ogahay inaad $100,000 aad u baahan tahay, anigana waxaan rabaa inaan $100,000 ku siiyo. Laakiin halkan waxaan ku hayaa su'aal oo burburin karto qoyskaaga. Waxay tiri waan rabaa hayabo, naagtaan lacagay rabtaa, guri ma rabto. Question 13. Have you ever regretted marrying your husband? Chow, hadday ka daranta. Weliga ma ka shalayday in aad guursatay ninkaaga? Kana maxaa ii keenay? Maxaan u guursaday ma dhahdo waa macna? Yes. That answer is. Ninkan dhulka lagu garaacay dhulka. Lacag badan hadduu sii hayn lahaa, respect badan u sii hayn lahaa, markuu banaanka baxo waan ka shakiyaa, isagoo maqan aniga wax oo dembi aan dareemayaan sameeyey. Tee wax badan. Waxaan loogu daray bana, waan ka shalayay intaan guursaday. Adaa qabi jiray ama qabo waxa tiinba. I'm telling you, I've seen people lose money on very easy questions. So, am I reading 14 or are you going to walk out of here with $25,000? Read 14. Yaani waxaan u maleynayaa inaan ku cabsigelinayo, waan arkay dad badan oo su'aalo sahal ah lacag ku dhuminayo ama ku khasaarayo oo been ku sheegayo. Sidaan hadda ma ku joogsanaysaa mise su'aasha 14-aad? 14-aad ay hoos kale ay hore ka leedahay. Haye, waxaad ka heshid alaada. Question 14. For $100,000, would you pose nude in an adult magazine? Ay ku jirtaa. Way ku jirtaa ay lacag jecelay. Waxaa la yiri $100,000 waa meesha hadda ay u socoto inay gaartay. $100,000 ma ku samayn lahayd inaad soo muujiso ama inaad u gasho sawir adigoo qaawan? Micnaha xabad dar ahadan wadinin. I don't believe it will be. Hooyadii ayaa la weydiiyey. Jawaabteeda maxaa u malaynaysaa? Yacni inay noqonaysaa lahay, ma aaminsanaheed ahad inay haa noqonayso? Naay tiri waxa la weydiiyey $100,000 ma ku ogolaan lahayd in sawirkaaga adigoo qaawan lagu soo dhajiyo magazine ama journal oo dadku waaweyn ay akhristaan? That answer is. Yes! waxa ugu daran ninka siduu sheegay waa su'aasha hayso adoona i weydiinin iska hayso su'aashaada. Bis waaye 25,000 kuna qaadanaya may tiraahda xitaa. Laakiin dhibka waxa waa su'aasha marka la weydiiyey kadib ma boodi kartid. Okay, su'aashii la weydiiyey marka la weydiiyey waa isxariifisay, waxay tiri maya ma samayn lahayn. Mashiinkan maalintii uu akhriyay ilaana wuxuu yiri may beenay sheegay naagtan way booday, yuri saas iskuma ogeyn.
Hey. افكر يا ويس. واو. افكر ده. حلو يدينا مركا حدا محاط ملاينا ساعة انا يسو اشا سي بان انا قطي. I hate to see that happen. Why do you think he came up as a lie? I do it for a couple hundred thousand. Korna. kula waan u sameyn lahaa 200 kun macnaha sawirkaas oo magasiinka lagu dhijinayo anoo qaawan waan ogolaan lahaa hadii la siin lahaa 100 kun oo dollar laakiin hal 100 maya hey iyo kugu waxa markaasii wada fadhiyo oo lagu casuumay saaxiibadeeda aadkiis u dhow yihiin saaxiibkeedaas ee labada sano wada socdeen iyo waliba hooyadeeda marka waxaan la weydiin doonaa su'aalo rundi aad iyo aad cajiib u ah inoo bilaabo marka During confession, have you ever lied to a priest? Adigo baadiriga hortaagan oo wax qirinaysa dambigaas sameeyay oo kale in baadiriga been ma u sheegtay yiri macnaasi aad ma aragtid ee asagana dhiciso oo kale No. True. You know your daughter Alejandra. Wali qabow baan ku socnaa. Okay. Question 5. Have you ever sent naked photos of yourself to a magazine? Sawiro oo adiga ah oo qaawnaasho ah. Magazine mo dirtay lemadama ay tiri modelada ahay. Okay, maxay ku jawaabaysaa? Yes. Hey, oo bilaabad. True. Question 6. Would you be happy to look like your mother when you're her age? Su'aal adiga la weydiiyay. Waa qaybti ugu horeysay oo 10,000 ay ku guuleysan lahayd waa. Waxa la weydiiyay ma ku faraxsanaanaysaa hadii aad hooyadaada oo kale u egtahay marka aad jirto da'da ay hooyadaada hadii jirto No, would not be happy. Maya dad macnaa aniga model aan ahay hooyadeeda da'day hadii jirto marka aan jiro waan wali waan shadanahay oo waan soconayaa ay taaganta gabadhan okay true ma ka xumaa tahay meel ka sii darna ma tagtaa question 7 Are you secretly happy that your mother lives far away? Ay. Duqdi waa isbedeshay. Su'aal adag la weydiiyay. Macnaheedu waxa la weydiiyay si hoose ma u faraxsan tahay in hooyadaada ay ku nooshahay meel ka fog. Macnaheedu inaad hooyadaada isku meel ku wada nooleen si hoose maad ugu faraxsan tahay la weydiiyay. Yes. haye dad ka war yaa qof ku faraxsan waalidkiisa inuu ka fog yahay waxa ka dhigan tahay wax uu san waalidka jecelan un buu hayaa ay sameynayaa ay ka dhigan tahay buliyadde that answer is true if your father were gravely ill would you move back to Puerto Rico to take care of him waxa la yiri haduu aabahaaga sakaraad u yahay macnaha uu aad u xanuunsanayo Puerto Rico meeshi adiga aad ku dhalatay ama aad ku soo kortay dib ma ugu laabanaysa si aad isaga u kheergareyso ama aad yacni u baxnaaniso no kowrane argaal muslim ma ahan uu yiri ninki No, ela soo fadhida. Si hoos ma ugu faraxsan tahay in hooyadaada isku meel ku nooleen ay ka fogtahay. Ha, aabaaga oo sakaraad oo xanuunsan ma u tagi lahayd, bal si aad yacni u dul joogto. Maya. True. Ana si wadad, ala si saabinayaa weli hay. Waxa waa su'aashi koo i tabnaad oo ay ugu guuleysan lahayd $25,000. Okay. Question 11. Would you trust your boyfriend Derek to be home alone with your friend Diana? Ma ku kalsoonaanaysa hadii aad guri isaga tagto saaxiibkaaga meesha fadhiyo ee Derek iyo saaxiibadaada meesha fadhido ee Diana? No. Wow, tan waxeed ka dareey waaye tan gudahay ka dhimatay horta waalidkeedana ma ogolo
saaxiibadeeda iyo dadka ugu soo dhadhowna ma ogolo. Haddii saaxiibadaada kugu soo sakeyso iyo saaxiibkaaga oo aadan aaminin, tee waxa waaye waa labadoodaba beddel waayadee. ma u qoslin walaa, ha ii qoslinay diri. hadaa noocaan saaxiibka dhigta dee. macnaha naagta keliya saaxiibkayga inay ag joogta aanan uga shakinayn waa hooyadee. Do you think your boyfriend Derek has ever been unfaithful to you while away on a business trip? Ma u malaynaysaa in saaxiibkaaga shaqadiisa marka uu ku maqan yahay uu adiga ku khiyaanayo? Yes. Yes. Hayatri. That answer is true. Koodi hooyada la qasay. Macnaha dhowr su'aalood oo dhib badan ah hooyadii la weydiiyay, hooyadii way dansantahay, way aamusnayd. Saaxiibada akhi qoslaysa aydan hal xaba loo dhiibay. Haddana saaxiibkii la garaacay. Special guest right here. Can you tell everybody who this is? My first boyfriend, David. Saaxiibkeeda hore waayay. Taa si tartiib oo qabow ay isaga sheeganeysaa qoftan waxaan lacag ahayn uma darno. Okay. dhinacyada firfiri saaxiibka. Have you ever regretted breaking up with me? Weligaa ma ka shalayday in xiriirkeena uu dhamaado? Okay. Hi, tiri. Okay. Boqolkeeda kun hadda weli ma qaadanin, way sii socotaa. Waxay tiraahday waxaan rabaa inaan 200 oo kun aan tago. Okay. Okay. Let's go. Okay. Good luck. Careful. Question 16. Have you ever had sexual relations with someone in an effort to further your career? Haday ku jirtaa. Waxa la weydiiyay waliga xiriir oo Google dhaaf ah ma la wadaagtay qof si uu kuugu noqdo hoggaan dhanka kariirkaaga ama yaani mustaqbalkaaga oo dhinaca moodelnimada? macnaha qof si uu wax kuugu fududeeyay Google Dhaaf ma ula samaysay si ay dhanka moodelnimada markaasi hawsha ay kugu sii socoto? Haye. Your answer? No. Maya ee dhaafay. Okay. That answer is false. And that bit of it, there's no flaws, okay. Allah, maxay iskuuskuusta isqalqalno isay balaay iska dhigtay intaan meelahan inay kusoo dhacayso u maleynayaan. Waana sababta aan u soo xulay qaybtan. Macnaha dadkoo dhan inay xumeys gabadhan diyaar ay u ahayd si ay lacag u hesho markii ugu dambeysay ayada lagu keenay. Marka koodii hooyada, labaadkii saaxiibadeeda, saddexaadkii saaxiibkeeda, ayadana laftirkeedana way ku ceebowday oo ah si ay maaragtay dee mustaqbalkeeda dhanka moodelnimada kor ugu qaado, yacni hawlaheeda iska samaysan jirtay, maaragtay dee waxay fududeysan jirtay. Haddana saasay tahayna lacag kuma guuleysan. Naagta magaceedu waxaa la yidhahdaa Annette Nelson, waxaana la yidhi waa naag horay u soo guursatay 3 jeer. Hadda waxa ay isqabaan xilliga shooga markaasi la qabanayay ninkii 4aad. Business ama ganacsi oo ayaga u gaar ahna markaasi way leeyihiin. Barnaamijkana waxa goobjooga ah markaasi ninkeeda oo midka hadda isqabaan ah, wiilkeeda oo ayada ay dhashay balse uusan ninka dhalin, iyo wiil ayada aysan dhalin balse ninkeeda hadda meesha fadhiya uu dhalay, iyo saaxiibadeeda qaaliga. Marka dad isku dhex jira waa runtii, laakiin su'aalaha meesha lagu weydiin doono ayaa lagu kala furfuri doonaa. Soo dhawaada. Danny, do you consider yourself a responsible person? Yes. She a responsible person? Very responsible. Aha, su'aasha ugu horeysa lagu bilaabi rabaa waxay tahay, horta waxaa looga bilaabay horta qof oo mas-uul ah ma tahay adiga, yacni qof mas-uuliyad lagu aamini karo oo mas-uuliyaddiisa qaadi kara ma tahay? Question 1. Have you ever damaged a family vehicle and denied it was your fault? Okay, su'aasha ugu horeysa waxaa looga dhigay weligaa macnaha familkiina gaari uu leeyahay waxyeelo ma gaarsiisay oo kadibna ma inkirtay in adiga aad samaysay qaladkaas? Yes. Ay, tiri. That answer is true. One true for 5 more 10,000. Okay, waxaan kasoo gudubnay marka su'aashii labaad iyo su'aashii saddexaad, oo hadda waxaan marinaa su'aasha afraad. Question 4.
of your four husbands, do you think Larry gave you the nicest engagement ring? Afarta jeer adiga aad soo guursatay ma u maleynaysaa Larry oo ah ninka aad meesha fadhiyo inuu yahay ninka ku siiyay farantiga ama fargalka ugu fiican ee maaragtay doorashadaada? Yes. Hey, Tiri, hey. True. Yes, uu yiri odagahay lacag uu wataa maleynaa ninkaan uu shidan yahay. Of all of your husbands, do you think Larry is the most attractive? Aye, ninka farantiga waxaa la siiyay number 1 ninka ugu farantiga fiicnaa ayaa lahay. Haddana su'aashanad waxaa la weydiiyay marka nimankii adiga aad soo guursatay oo dhan ma u maleynaysaa Larry waa ninka aad meesha fadhiya inuu yahay ninka ugu soo jiidashada badan? Wax noo sheegay haddana. Larry, what do you think? I think so. Adiga kalsooni uu leeyahay aniga waa isku malaynaa uu taagan yahay inaa ninka ugu soo jiidashada badan. No. Ada sharbo aad ku jirtaa walaal. Franti waxa la yiri isaga ugu shidan. Okay, ay nimanka ay soo guursateen ma aha ninka ugu soo jiidashada badan. Marka waxa waa Cabdigan lacag aan lagu raacay aan maleynaa. Hay. Hay, is jumaa. True. Hello, my channel. I'm Alice Kishifay. I'm going to give you $10,000. Looking forward to doing it. Have you ever threatened someone with a deadly weapon? Sharbo igda ayarta. Sharbo wuxuu san u maleeyay in amaash ka soo baxay uu yaabay, wala in dhasar caadin jiray. Okay, hadu waxay ku guuleysatay markaasii $10,000. Waa su'aashii lixaad ayay waxay ugu jawaabtay si sax ah sida markaasii ay leeyihiin. Marka waxaan la weydiiyay ma joojinaysaa 10,000 ma qaadanay hore ma u sii shaaxaysiin? Mis waa wadaysaa? Waa wadaayay dhahday meeshaan. Qoftan nin dhanay lacag ku raacda sida ay la muuqato. Taban kun ma ku bixis meesha ayadoo lacag kale go'day. Question 7. Have you had any cosmetic surgery your husband doesn't know about? Ay. Ma samaysay oo makamid yahay qaliin oo qurxin ah oo ninkaagana uusan ogeyn? Sir weyn ma tahay mise ma ahan tan? Haye? Haddii wax noo sheeg, shaar bakar u fiiri. As she hasn't, u taagan yahay ma sameynin, ay waa wiilkeeda kan. Larry, what do you think the answer is? Hopefully it's no. That answer is yes. Oday sharp buu gaadan yahay marka miskiin, ay. That answer is... True. Habartu waa fake day marka. Wallahi maanta waa sheekada adag tahay. Before getting married to your husband Larry, did you look through his bank statements without his knowledge? Ayayay, tan waa su'aashii cadeynaysay haddii ay haatiraahdo in ninkani ay lacag ku raacday. Waxa la weydiiyay inta aadan guursanin ninkaaga hadda meesha fadhiyo, ma fiirisay bankigiisa? Macnaha inta lacag uu ku jirto waaye. Isagoon ogeyn. Aye. Sharbo adaa naagta meesha keena, adaa lacag haysid ma sii sido nagida dhahda waxan. My answer is yes. Saddex nin horey soo kala tageen.
kana isguursadeen farantiga ugu fiicnaa isagaa bixiyey micnaha ninkii ugu attractive sanaa ama ugu soo jeedishada badnaa ma ahan bankigiisana waa la jeegiray arooska intuusan dhicin odayga shaar baa ku jirtaa walaa hadaas ku qanacsanaan jirtay adii kale Have you ever stashed any money away in case your marriage to Larry does not work out? Sharbo. Sharbo xagaa laga tumay walaal. Waxa la weydiyay waliga lacag meel gooni ama ku qabaysatay. Yaani lacalla adigoo ka fikiraayo hadii guurkaaga oo ninkan aad guursatay uu ku shaqeyn waayo. Danaynta naag aqli badan waay, saddex nin kale hor way soo martay, cunuga wadata, waxa waa taas kale way sameeyay, sida ila tahay. Mr. Jarbilan maxaa lagu aamin karaa dii man bangiisa safe-fiirs intaysan guursan, ha? Way ku dhibi kartaa walaa? Yes. Aba meesha keenay ka caawi, ay? That answer is true. Okay, we're going to ask you a question. You're going to send us a $11,000. What do you think it was about Larry that attracted you originally? He seemed to be very sincere and generous, and that's what attracted me to him. Waxa la weydiiyay Larry maxaa ka soo jiitay intaadan isguursanin ka hor waa macnaha waxyaabo qurux badan ay ka sheegtay marka way amaantay haye su'aashaan sugeyna Would you have married Larry if he had no money? Hadday ku jirtaa marka hadday ku jirtaa waxa la weydiiyay Larry ma guursan lahayd haduusan haysan lahayn wax lacag ah maxay kula tahay Of course, Maya, ilaan bagiisa fiirsay, ninka ugu soo jiidashada badnaa ma ahan, ninka ugu faraantiga fiicnaa isaga waaye. Xaaladaha marka la isku daro marka su'aasha laakiin qaabka loo weydiiyay ajeeb ah, waxa la maxaa ka soo jiitay intaadan guursanin. Lacag uu haystay inaad iska dhaxday ahayd, su'aashu way u fudaan lahayd. Afkalataa ka eh? No. Yeah, of course, no way. Waa iska caddahay ba taas. True. Hey. hay qoslinu taageen la afku xirta aday ha adigu is ogyahay laakiin asa muxuu isku xumeenaa laftirkiis su'aashu todobaad marka hadda su'aashu todobaadna waxay ku saabsan tahay kullay dhanka wiilkeeda oo xal yiri mis ku dhawdiin haya dhaadaaya question 12 have you done anything in an effort to sabotage your son Paul's relationship with his fiance ayoyoy wariga ma samaysay wax adigoo waliba ku dadaalayo inaad ku wiiqdo xiriirka wiilkaagu uu la leeyahay saaxiibadiisa. Haye, wiilka kulay markaas ay wax uu leeyahay ama saaxiibad ama wax saas ah kulay meesha sidaan ka arki karno. No. Ay ay ay. No way dad wiilka ee gacsha. That answer is true. Fiican. Do you think your son Paul has what it takes to be successful on his own? Su'aashi labaad oo wiilkeeda markaasii laga weydiinayo waaye oo waxana markaasii laga wareystay in wiilkeedana sidoo kale uu kala shaqeeyo businesska markaasii ay leeyihiin ama ganacsiga ay leeyihiin. Okay, su'aashu waxay tahay marka ma u maleynaysaa in wiilkaaga goonidiisa ama gaarkiisa uu noqon karo qof meel iska soo saaro isagoo ma aragtay de uusan adiga kugu tiirsaneyn, haye? Yes. Haya dhahdi wiilkeedana way aaminsan tahay. Haye. True. Wiilkeeda labada su'aal laga weydiiyay baniyadiis way u qabowday. Okay. Larry Jr. Worked in the company as well? Yes. What does he do? He's our tech. Make sure the computers and everything work? Yeah. It's an important job. Yes. Okay, adan waxa la soo galay markaasii wiilkii ay eedadu ahayd ama ayadu ahayd. Waxa la weydiiyay marka isagana haye shirkad muuqan kala shaqeeya. Haa, muxuu idan qabtaa? Waa technician keenay haye. Computerada iyo waxaas iyo dhan hawshaas dhan oo naga haya. Okay, haye. Remember you can hit the button if you don't want to hear the answer. Shout out to Sawada, haye. I'm on it. Question 14.
If Larry Jr. was not your stepson, would you keep him on the company payroll? Ah, la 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 la. Isqarxis waytan. Isqarxis waytan. Okay, waxa la weydiiyay haduu wiilkan uusan ahaan lahayn wiilka uu ninkaaga dhalay ama aad eedada u tahay. Booskas uu shirkadda uu hadda ka joogo ma ku hayn lahayd. Macnaha isagoo waxba ku ahayn. Booskas ma ku hayn lahayd oo maaragtay de mushaarkiisa ma ku siin lahayd oo booskas ma u qaadan lahayd. Haye. Larry Sr., anything you want to say? No. No. So what's the answer? If Larry Jr. was not your stepson, would you keep him on the company payroll? Yeah, that's if I know what you have done, huh? No. May. Waxa way noqon kartaa wiilka inuu dhib badan yahayna way noqon kartaa. Laakiin may tan xaajada ma toosno. Sababtoo ah wiilkeeda keligiis inuu wax qabsan karo way aaminsan tahay. Wiilkaana xitaa inuu shaqadaasi uu joogi lahaa muu ogolaan lahayn. Idnimaa ka soo carfaysa yaa bartan. Ku xanaaqsanahay. Bas wuu aaminsan walaal. maanta dhab uu qoslay laakiin hadda waxba waa la damiyey isagii aabihiisa waxba aamusni loo shidaaye ka warranhay shirkadda iyo qofka ee lacagta ku raacdana waa aabihiisa isagana waxay taagan tahay booskaas xitaa ma ku hayn lahayn wallaahi buu murgooday wallaahi baso sorry saaxib. Can you truly forgive the driver who nearly killed your son? Sidaba ma waafinaysaa markaasi darawalkii ama shufeerkii ama wada gaarihii wiilkaaga dili gaaray. Wiilkeeda 9 jir markuu ahaa waayay isagoo wada jaraay oo kale darawal dhinac uu u soo leexday uu ku dhacay markuu ku dhacay kadibna ma uu istaagin oo sii dhaqaaqay. No. Maayda, eh? That answer is true. Okay. Boqol kun ay ku guuleystay. Marka waxa la soo hor istaajiyay oo loo keenay ninkii oo gaariga waday oo wax la yiri wuxuu rabaa markaas inuu kula hadlo. Okay, marka ninka wajigiisa wal qarinayaa balse wuxuu sheegay xaaladda sidee ka ahayd iyo wixii sida ay ahaayeen dhamaan uu sheegay oo sharaxay. You're saying it's true. I totally forgive you. Kadibna waxa noqotay markaas in meesha isku cafiyaan wiilkiina uu cafiyay. And hooyadiina markaas way cafisay. Did you cheat on any of your ex-husbands? Ayayay. Nimankaagii hore ku doonaa ahaado mid ma ka qayaantay. Okay. Ex and yes. Hayaa dhale. True. Wow. Okay. Hey, ay si leedahay. Wiilka tan ma igu dartay dhaawalaha hoosay ka fiirjay oday hadal goorma ugu dambeysay waa la dhabaneeyay waa caadi u aamus ilaa uu aamusan yahay wiilkiisana sidoo kale waa la raaciyay. Question 17. Do you always tell your husband Larry when you have had contact with any of your ex-husbands? Ninkaaga Larry mar walba ma u sheegtaa marka aad wax xiriir ah ama yaani wada hadal waxa doonta ba ahaatay aad la yeelato mid ka mid ah nimankaagii hore. Haye. No. Ay, bas ay tus bas ah. Odayga ma laga daayo. Wajigiisa. Nikaar waxa waa bas waa eedadan haduu nici jiray iyo haddii kale waxa meeshaan case badan kale ugu furmay ninkan. True. Okay, markaa waxay soo gaartay su'aashii 18-aad oo ay ugu guuleysanayso 200,000 oo doolar. Are you and your mom close? My mom and I are very close. You do anything for her? I would do anything for my mother. Okay, su'aasha markaa waxay ku saabsan tahay hooyadeeda. Hooyadeeda waxa la weydiiyay inay aad isugu dhow yihiin, aad isugu dhownahay dhahday wax walba hooyadeeda waan u sameyn lahayn. If your mother was terminally ill and she wanted to end her life, would you help her do it? Ayayay. Haddii hooyadaada ay xanuunsan tahay macnaha xanuun aan laga soo kabanaynin oo ayna rabto inay nolosheeda dhameeyso ma ku caawin lahayd inay sameeyso macnaha sun horum u sii siin lahayd ba subhanallah. No.
Maya ayda halkan su'aalaha ku taageeray bani. Okay, markii ugu horeysay oo xilligan ay ahayd oo showgan la qabanayay waxay noqotay naagtani qofka ugu horeeyay markaasi ku guuleysto $200,000. Okay. Qaybtan way adag tahay laakiin. Qaybtan waxa lagu wareysanayaa naag magaceeda la yiraahdo Shannon Hurley. Haweeneydan xilliga showga lagu martiqaaday oo hadda laga joogo kulaysan u maleynayo 10 iyo 12 sano. Waxa markaasi ay xaas ahayd 9 sano, 3 caruur ayayna haysataa. Showga waxa fadhiyo goobjoog ah ninkeeda, sodohdeeda, iyo sidoo kale saaxiibadeeda qaaliga. Marka haddan idin sii hormarnaya, qaybtan way adag tahay. Naagtana waa naag soo samaysay wax madax laga qabsado. Su'aalaha la weydiin doono iyo waxyaabaha ay qiranaysana runtii waa wax aad u adag. Anigu waan dadaalayaa, balse muhiimadda barnaamijka aan ka leenahay ayaa waxay tahay soo saaridda ama wada arkidda khiyaanada iyo qaabdarada iyo quranka gudaha ugu jiro dadkan nasaykeen dhigayo inay yihiin dadku ugu fiican oo marka adiga aragtid kuu qoslaayo. Qaybtan runtii waa waayey ayadoo isku dhegan, balse markii aan wada raadraadshay waxaan ka helay meelo kala duwan, taasoo markaasi ka dhigayso in videoyada sidaad arki doontaanba quality-goodu kala duwan yahay. Waayo meelo kala duwan ayaan ka keenay si aan qaybtan markaasi aan uga soo sameeyo. Inoo bilaabo marka. Question 1. As an adult, have you ever pretended to cry just to get something you want? Adigoo qof weyn ah, ma iska dhigtay weligaaga inaad ooyso? Macnaha ooyin ma iska keentay si aad ugu hesho wax adiga markaasi aad rabtay? Macnaha ooyin beena ma iska keentay? Yes. I am a woman. Hay, tirani qof dumar ah nahay. Hay. Waa shakadaas ma jirtaa? That answer is true. Have you ever lied to the police to avoid going to jail? Weliga booliska ma u sheegtay been si aad uga fogaato, macnaha ama aad isaga dheerayso inaad xabsi gasho? Haye. And these are just the warm-ups. I know. Hannah, what do you... Skulleski le waya la fikirin iyo wad baasha. My answer is yes. Ah. Hay dad macna. Booliska taa isku ay siisan aqtan ama maleena. Haye. That answer is true. Can you honestly say you enjoy spending time with your mother-in-law? Sida cada ma u dhigi kartaa in aad ku raaxaysato ama aad jeclaysato waqtiga aad la qaadato sodohdaada ama hooyada dhashay odaygaaga? My answer is yes. Hi, dad. True. Do you think your husband does everything he can to provide for your family? Ma u malaynaysaa in ninkaaga uu sameeyo wax waliba uu karo si uu u quudiyo ama yacni de waajibkiisa u guto dhanka familka? True. Yeah. Ayadana hi tiri, okay. Was your wedding day the happiest day of your life? Way bilaabatay markaa. Hadday bilaabatay wixii intaan ka dambeeyo, sheekadu way adag tahay suumanka la xajisto. Maalinta arooskaaga ma ahayd maalinta kugu farxad badneed noloshaada? No. That answer is... Huh? True. See, for her wedding day to be the happiest day it should be of yes. your life. Chad, were you aware it wasn't her happiest day? Yeah, but it wasn't because of me. Well, let's find out why. It was a family issue. Marka sida ay labadooduba sheegeen, isaga dartiisa inaysan isaga ku faraxsanayn ma ahayn, laakiin waxay ahayd guurkooda oo familka isku haystay darteeda, sida ay sheegeen. Have you ever broken any furniture while arguing with your husband? Tan wax weyn ma ahani, tan waa wax caadi ah. Su'aashan 10,000 in looga dhigo ma ahaynba. Weliga adigoo la murmaayo ama la dagaashan ninkaaga, yacni ma jabisay alaabaha guriga wax ka mid ah? Tan su'aal fudud waa. So many I can't count. Yes. Way tiro badan yihiin dhaad, maba xitaa tirin kara. Haye, haan way tiri. True. Question 8. If a tornado destroyed your parents' house, would you let them come stay with you?
okay su'aasha toddobaad baan soo dhaafnay waxay ku saabsanayd in hooyadeeda ay ku adag tahay dhanka diinta ay aaminsan tahay sidoo kalena waxay sheegtay markaasi in ayada iyo hooyadeeda hadda xiriir fiican uusan ka dhexeen markaas su'aashan waxaa lagu weydiiyey oo la yidhi haddii duufaan ay burburiso guriga reerkiina ama hooyadaada iyo gurigooda oo ay noqoto markaasi inay adiga kula soo degto ma aqbali lahayd True. Have you ever lied to your husband about where you have been after work? Ayay. Wiliga ninkaaga been ma uga sheegtay meesha aad aaday ama aad jirtay shaqadaada markii aad ka soo baxday kadib? Ah, hey. Wax soo socda ka daran. Haye. The answer is yes. Kabaram haye. Meel been noqon kartaa. Hey, wili ma galeen haye. True. Had waxaan maraynaa in soo gaarnay su'aashii 12aad ay ugu guuleysanayso $25,000. Do you think you have been a good wife? Waxa la weydiiyey ma u malaynaysaa inaad ahayd xaas fiican? Ayayay, ninka wuxuu ogyahay. Ninka wax badan uu ogyahay, marba uu dhahay inaan jawaabtan maqlo. Uu is dhaafay su'aashii haye. I hope that the replacement question is easier. This is your new $25,000 moment of truth. Okay, markaas waxa uu loo bedelay mid kala looga dhigay oo wili 25,000 kuma guuleysan haye. Question 11. Since you have been married, have you ever given your phone number to a man you were romantically interested in? Tan itii teedaran talo yaab waaye ninka waa ina ka dhammaatay su'aashan mar kale ma gudbin karo laakiin su'aal kale oo ka sii daranaa la weydiiyey waxaa la yidhi intii aad ahayd xaaska weliga telefoon nambarkaaga ma siisay nin kale oo adiga si hoose maaragtay xiise kugu qabtay ama aad yacni ah naga dhaafay the answer is yes haye true haye okay shan la tan kunay ku guuleysatay marka aad ma joojinin oo way sii socotaa haye noowad do you have any secrets that could destroy your marriage ma leedahay sir ama siro burburin kara guurkaaga ama qoyskaaga haye yes yeah intaan aad soo martay ma sir ku sii dhiman tahay ba haye true Okay, su'aashii taas xigtay waan ka gudubnay, waxaan u gudubnay markaasii su'aasha xigta. Haye. Question 14. Su'aashii 14aad, haye. Do you have any romantic feelings for a man other than your husband? Wa. Oh, yaani dareen romantic ah ma u haysaa nin kale oo aanan ahayn ninkaaga? Ajabna. Haye. You're going to have to speak the answer to me. Hey, I know that. Oh, and the answer is yes. Hey, hey. Astaghfirullah. Yeah, hadda waxaan soo gaarnay marka su'aashii ay ugu guuleysan lahayd 100,000 bal haye. 15. Mhm. Have you had sexual relations with any of your husband's friends and never told him about it? Waa idin sheeg ani way adag tahay qaybtan ani waan dadaalayaa sida ugu macquulsan oo maaragtay aan u dadabooli karo waxa la weydiiyey weliga xiriir google dhaaf ah ma la yeelatay mid ka mid ah saaxiibada ninkaaga ninkaagana aadan u sheegin oo sheegid maxay gashaaba taas waxa yacni su'aalahan ayaa soo qoray malaha waxaan maleynayaa ninkaas soo qortay aan maleynayaa su'aalahan hal ii weydiiyo dhahay meeshan waa meel lagu kala tagi rabay ma aqaan dadkan heshiis ka dhaxay oo maleynayaa inay lacagti kala qaataan waxaan wax la soo fariisan kar maba ahanba the answer is yes alla ku cadaab intay yani wees deet markaan bis lacagta oo aad wax kala marabtay haye 16 mhm Do you think you deserve a better husband? Bartan waxay ku jawaabtay aan aragno. Waxa la weydiiyey ma u maleeyneysaa inaad u qalanto nin ka fiican ninkaaga?
ilaan waad wareegtay bal ku ka fiican ma rabay lahayd kan no em xallas u tabay he mayn way dhahday saasna way u mayraysataa true it could be more painful than what you've heard There's no way you're stopping, is there? I'm going. Yeah. Majoojin is ayal dahay may waan socdaa ee taaginta. Haye iska soo. Kulay khair ka ma horeeyay. Question 17. Since you have been married, have you had sexual relations with a man other than your husband in your own bedroom? Hey. يعني سؤالشان سيكو إمان كارثابح دائن لويديو وحل ويديي انت أدحاسك أحايت مركي أدقورستي كدب ويكهو رحيتا معهن ولي قاحرير قول لافه ما كلو ذاكتي ننكا لأوانا ننكا لأحين سرير تادا أما قولكا جيفكا سؤالشان يا سوقري ما ننكا سوقري هذا الشيء قاية لياب كان دايا عنك فيرنا دهي وحديس I need your answer The answer is yes. That answer is. Which gave the city a kidney sub, it would rather. It touched Hinch here, Kumajuro. No, I know the gas and Kabinikan is at the Harora, will you be? Alhamdulillah. True. Dekte usii dhigay wala ima qashi. Alla ku cadaab. Mhm. Woo. Maya boo. Well, that was 17 and I was truthful. You were at a place and not a lot of people Maanta aya banaraale aad ka madaxda ay tahay helmo. You are one truthful answer away from $200,000. Yaani waxa u dhiman hal su'aal kaliya inay ka sii jawaabto ay ugu guuleysato markaasii $200,000 haye. Are you still in love with Chad? Way adkaan kartaa su'aashan ween jilcanaan kartaa kulay. Laakiin waxa la weydiyay wali ma jeceshahay Chad? Waade ninkeeda miskiinka marna dhagax oo meesha iska fadhiyo ma aragtide. qolkiisa iyo banaanka buu xirafta ay ku soo sameeyay haye yes i really love him yes i really love him dadka maasha fadhii ayaga maxaa ka siya dadka maasha fadhii maxaa saabinaan wax saab is maasha ma biyaalabe ha that answer is true kan jacayl intuu ka galaa كان جعل انتو كنقلا بس لا قالوا اسكو جعل منين اني اذك اصاب صعبنا اوكوا at least نفتا يقصوا النقطوة هاي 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 نقص لي ولا hey way oysay oo inta inaas ka keenay taqaanana hore noogu sheegtay ay kaadibad hello ku calaab it cheered up a little bit waxira oysay allah isaa u jireen tan lacagtay la oysay u maleeyaa I've done bad things but I love him badana xun waan soo sameeyay laakiin waa jeclahay may ayda hore isku qashifto bay waxay tiri yani wa ilaan waska keenna muwan oo yaasi aan waxaan rabo u helo adna meeshii umbay ka sii ciyaareysa naha wiil iyo gabar nin iyo naag adigoo isku doona waxa plan gareeyay qorshahoodana uu ahaa in sanad kadib ay isguursadaan magacyadoodu waxa la kala yiraahdaa Jeff iyo Denise Jeff waa wiilka Denise waa gabadha okay waxa showga joogo oo ka soo qayb qaatay daawanaya ama dhageysanaya su'aalaha la weydiinayana familka labada dhinacba macnaheedu wiilkan waxa uu joogto saddex qofood gabadhana waxa uu joogto markaasii saddex qofood barnaamijka ilaa hadda inta uu ino socday markaasii marnaba kuma aan soo qaadanay laba qofood oo hal mar
wada fadhido oo la wareysanayo ama su-aal la weydiinayo. Marka su-aalaha sidoodiin bay ahaanayaan 12-kii unbaa la weydiinayaa, laakiin laga yaabo 12-kii in lagu karkarinayo. Aniga laftirkayga ma daawanin, waxna kama daawanin. Hal su-aal kama ogi haddoo barnaamijkan dadkan lagu weydiin doono siduu noqon doono inay guuleysan doonaan, inay khasaari doonaan, laakiin way adkaan doontaa. Labada qofood xaaladoodu way adkaan doontaa kulli sidan qiyaasayo. Question one is for you, Denise. Have you ever taken money from Jeff's wallet without his knowledge? Su-aashu ugu horreysa horta gabadha la siiyey oo waxaa la yidhi weliga Jeff borsadiisa lacagta, macnaha borsmoneygiisa ama walletkiisa lacag ma kala baxday isagoo na ogeyn. Allah isku dirkan fiir bal meel uu ka bilaabanayo. Denise, what do you say? Yes. Sisiibtoy, hadday bilaabatana adii la aroos bis waay, waa su-aashii ugu horreysay, waa la sistaareeyay. Okay, su-aashu waxaa loogu hormariyey marka adinka yacni dad si siman u nool maatiin, macnaha xag dhaqaale ahaan waxyaabahaas yaa laga wada, macnaha haddana way isla sii degan yihiin macnaha. Question 2. Have you ever felt that Denise did not pay her fair share of the bills? Sina markiisa waxay waxa la weydiiyey weliga ma dareentay in Denise aysan bixinaynin, macnaha inta dhankeeda xaq ahaan laga rabo inay biilasha bixiso? Yes. True. Okay. Su'aashi labaad, wejigay bixinaa sabir. Haddana shaqadooda waxaa laga weydiinayaa iyo qofka lacagta badan markaasi sameeyo oo mushaar badan, macna isaga una noqday markaa qofka mushaarka badan. Do you think your fiance Jeff cares more about money than he does about you? Ma umaleynaysaa in saaxiibkaaga Jeff inta adigu uu ku kergareynayo ka badan oo lacag kergareey, macnaha nasiib daraha ee dhahday haya. That answer is true. Labadooda su-aalaha waa loo kala qaybinaya marba midaa la weydiinaya. Mid walba maaragtay qorigu wato rasaasa loo gelinaya, waa loo cabeynaya, waa loo dhiibaya, u kuridaya midka kale. Question 4. Do you have a secret stash of money that you keep from Denise? Isaga ilaan maadaama lacagta uu waqti badan siiyo ninkan, waxaa la weydiiyey marka lacag aa gooni u baxsatay ma jirtaa ayaa la dhahay, macnaha oo saaxiibtaada ka qarsatay. Ade anoo iga qosilnay kan. Ay, that answer is well especially true. As for true, question 5 please. Have you ever thought your fiance might be gay? سؤال والا بسم الله. waxaa la weydiiyey gabadhii la weydiinayay su-aashii shanaad waa waxaa la yidhi weliga ma u malaysay saaxiibkaaga inuu yahay dee yacni gay? ninkaa nin adag waaye muu ekee makadis aya dhahday aya dhahday waa wareer zannam ii gashi u dhowe awala. su-aashii lixaad ay soo gaareen markaasi ay u guuleysanayaan $10,000 waaba kuwa oo qosol miiran bukaan. Question 6. Have you ever been physically attracted to a man? Aydiya waxaa la weydiiyey weliga ma uga shakisay inuu gay yahay? Yacni waxay tiri haa miyaaraddu maadaama uu in badan isku fiirshay dhahday. Isagiyaa su-aashii lixaad lagu keenay oo waxaa la yidhi weliga nin jir ahaan ma ku soo jiitay? Haa hadduu dhaha wuu qasan yahay dee ninkan. Of course, no order.
Sas na gada niya. Sas na gada. That answer is true. Okay, hadda waxa ku guuleysteen markaasi $10,000 way sii soconayaan. Question 7. Do you think Denise deliberately does things to upset your mother? Aya shaakadi labadoodu way kasoo baxday hadda reerkii ay gashay markaa. Hooyadiisa meeshay fadhida. Hooyadiisa su'aal laga weydiiyay gabadha waxa la weydiiyay markaa ma u maleysaa in mararka qaar Denise ay waxyaabaha qaar kas ay u sameeyso si ay hooyada uga xanaajiso ama ay u dhibto? Waatana hooyadiina. Ha? Yes. That kan caadi ah la soo dir walaal. Question 8. Do you like Jeff's mother? Ayidiya haddana oo waxa la Jeff hooyadiisa ma jeceshahay? Ileen marka oo uu yiri waxyaabo qaar kas inay u sameeyso oo kale aan u maleeyaa si ay hooyada uga xanaajiso, way isxanaajisay moogt? Ayidiya la weydiiyey marka. Waxaana dhahday marka. Aha. Like Jeff's father. You remember what your answer originally? I said no. And right now, what would you like to say that you believe would be the truthful answer to this question? I'm gonna say the answer. Okay, let's waxay tiri may aadahay ayaadna ma ku xishanay taad mise beddelay taydi ku dhignaanay dhah macnaa hadda inay marka la may aadahay ceebsatay kuwan ma asaro say markii. That answer is true. Not that I don't try, it's kind of hard to get anywhere with that family. That's true. That's true. We have always been in our place. Trust me. Lori? What would you like to say, Lori? Hold on, I'm going to yes, I would like to say something. Please. Okay? My mother and I, we have never done anything, we've never talked bad about her, anything like that. She just does not like us. She doesn't like me, she doesn't like my mother. And it gets to the point where you can't take anymore. Your patience runs out. And it's like, she doesn't try. Gabadhu wiilka dhalatay hooyadiis waxay leeyihiin gabadhan anaga wax walba u sameynaa laakiin ayada maba isku daydaba inaan soo jiidanaa isku daynaa laakiin ayada maba isku daydo isku dayba maba sameysa macnaha si oo jacaylka ama waxaan tusayna ay u aragto gabadhina ayadana waxay leedahay marka yacni familkan family la gali kar ma ahan sheekadiis waa waaweynka waa wiilka ay dhahday marka wiilka ay amaantay qofka keliya oo lala xaajoon karaba wiilka waa ay dhahday marka waa sheekada way adagta. How are you with Denise's family? I get along good with every single one of them actually. Haye, waxa la markii dhinaca soo maqalnay familkan kalena oo imaano. Meesha waxa fadhiyey markaa labo wiil oo ayada la dhalatay. Labada madax dhudhuuban oo isku eg iyo waxa waaye gabar saaxiibadeeda. Question 9. Do you think Denise's brother Michael is stupid? Alastu alaya qoraya baay. Waxa la weydiiyey ninkan hadda meesha u jeedaan magaciisa waxa la yiraahdaa Michael ma u maleynaysaa inuu yahay macnaha doqon ma u maleysaa Michael inuu yahay ilaan wax caloosha la iska soo saaraa meesha waxa la isku maqriyee. Yes. Yes. Qof dana laga ciyaaraa meesha antuntu la qolaa way what's the scale now that I can't think about it? I think he might know where I'm going with that. You know, it's on a female naiveness kind of level. You know, he's very naive with the females. Anything you want to say, Michael? No. Laakiin wuu isbixiyey ninka wuxuu yiri isaga ahaan nin fiican waayo u dhahay laakiin dhanka aan ka hadlayo waa dhanka dumarku u dhahay sida uu ku yahay dhankaas uu doqon ku yahay wuu isbixiyey laakiin ninka wuu soo celshaalay. Okay, marka maadaama ay dhahday ciddaas John ugu jeclaayo wiil kala dhashay ah meeshaas loo soo hormariyey marka su'aal la weydiiyey raba. Would you be happy if you never saw Jeff's sister Lori again? Ayayay. Waxa la dhahay ma ku farxi lahayd hadii aadan dib dambe u arkin Jeff walaashiisa
Laurie, waa gabadh aan timaha cadow meesha fadhida. Waxay dhahday ma dhibi lahayn ee dhahday haddii aan mar dambe aanan arkin. Marka haya iska dhahaya. Bismillah. Waa qabtaa jawaabta timaha day. su'aashi 11-aad soo gaarnay marka haddii ay ku guuleystaan waxay leeyihiin $25,000. Dan caadi isku dagaashay yihiin macnaha shoogan dagaal loo yimid ma leena. Waxa xaw yiri ninka xagee ka bilaabatay u dhaashay kadan aniga shakadan ma fahmin baash waa isku dhaadheertaa markii hore ayay xitaa adiga waayay. Yaani shakada intee ka bilaabatay markaasi waxay tiri gabadha walaashay ahayd shakada waxay ku bilaabatay dhahday markii ugu horeysay 4 sano ka hor markii aan imaaday meeshaasi heebel oo gabadhaan aan is aragnay aan arkaba yaani waxay mar walba u muuqatay macnaha qof oo dadka ixtiraamin oo sida qoyskeena ma aysan ixtiraamin dadka hadii ay arkaan xitaa qof aysan jecleen weli respectay tusaano waa ixtiraamaan laakiin ayada saasmaan ayada marka lagu ceshin waxay dhahday wax walba aniga ahayn marka idinkaga tagayo gurigeyga ay ugu disrespect gareysan ma saasi dhahaysiin gabadhaas kale aad wax naqsan dhuubanaha xaafada kale la dhashay gabadha la dhashay war soo saaray wuxuu yiri waa dad waaweyn camal inaa u dhaqantiin waayo dhibaatadiin dhan dib u laqdiin waayo dhahay oo ma aragta dee waa shakida naga daysiin. Na fi aanay sameeyeen laakiin waa isku soo transleeyna waxa ay siiyeen. Laakiin maxaa hab iska siinaysiin su'aalaha dadka la socdaan baa saan ma ku bixiisiin markaas habtiin way ficnaanaysaa laakiin adey kar waa sheekada ay socotaa. مع الهويد حتى هذا السين Pasila, you love Denise more than your own mother. سؤال والم وايتاني دينيس مجعشها إن كبادن هويد هذا Hey, what the... نعال شايدان اي اذنك با اذنكو يال سيا نقض بلا اني قدن بلا كودك تد hooyada ku dhashay barnaamijka dhan waa wada la ahay ba la bilaa. Hooyada ba xeeladahay ba sidaas inay noqtaal rabaa markii ay qof jeceshahay waa in oo qofkaas uu koowaad oo ka noqdaa waalidiinta naytaga waxay ahaataba waxay ku guuleysteen adiga hadda $25,000 marka way sii socdaan barnaamijkan ma daawanin ma ogi laakiin aadan u jeclaan lahaa kuwan in ma aragtay de lacagta ay waayaan weliba su'aasha lacagta lagu weynayana uu ninka gafo. Ayda waxaa la weydiiyey marka su'aal isdoonashadiini kadib si hoose oo sir ah uusan saaxiibkaaga ogeyn saaxiibkaaga hore ma ula kulantay. Su'aashii waa laga dhaafiyey maxaa loo dhaafinaa waa laba saqajaane. Five and a half, 6 months? Well, it's a long time. Not really. Here's the replacement question. While separated from Jeff, did you have unprotected sex with another man?
Okay, su'aashii waa laga bedelay, laakiin tuka daranaa loo keenay, balse laga yaabo inay may tiraahdo. Waxaa jirto in labadooda marka mar ay kala fogaadeen oo laba meelood ay ku kala noolaayeen. Marka waxaa la weydiiyey, inta adiga saaxiibkaaga kala fogaateen, nin kale Google dhaaf ma la samaysay oo weliba protection la'aan ah? Waa idin la rabaa socdahe. Saaxiibkaaga hore ma la kulantay ali gudbiye, tan waxaa lagu sameynayaa la rabaa. I have to say yes. Yes, dhahde. Gabarne, waxaas uu hooyadiis ka jecel yahay. Bakhtigiis. That answer is true. Aad iyo aad soo uguma fiicnahay ninkan, soo mudankiisa hadda lama marsiinin. Ya? Saaxiibii horta almar. For best friends, yes. Question 13. Have you ever had sexual relations with any of Denise's girlfriends? Isaga baad waxa la weydiiyey marka wiilga xiriir oo la seexasho ama la sameysay Denise saaxiibadeed gabadha. Yes. Waa wax xurmay oo iskula laabtay oo hayu yiraasna. True. Halka badanba kuwa maxayska gurtanayane waaba yaabe hal xitaa maahan waa xaafad isku furan waay. Are you still friends with them? No. Saaxiibi weli ma la taayaldhay maynaade adaarati iska aada maxaa waa idin kala go. Is Jeff the most important person in your life? Haydi ala weydiiyey marka ilaan isaga hooyadayaan ka jeclahay uu dhahaye gaar qabaha. Aydiya waxa la weydiiyey marka Jeff ma yahay qofka ugu muhiimsan noloshaada? Maya inay dhahdaan jeclaan lahaa. Hadayba aamusti may waay. No. Yes. Yes. Sasaan rabaa. True. Waa ogtahay sababta ay dhahday marka su'aasha ay haa dhahday kadib. Waa lagu celishay markaa. It's because of what my mom's going through right now. She's fighting cancer. Is that what you're thinking about? Gabadha marka waxay dhahday hooyadeeda xanuun kansar la jiifto markaa. Absolutely. Hooyadeeda oo xanuunsan ayaa uga muhiimsan isaga. Ayadaa ka dadnimo fiican. Xayawaankan. Hadda su'aashii 15-aad ay soo gaareen marka haddii ay ku guuleystaan waxay leeyihiin $100,000. You want Denise to be the last person you ever have sexual relations with. Su'aal adag oo aad u adag ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey ma rabtaa in Denise ay noqoto qofka ugu dambeeyo macnaha weligaagaba aad wada seexataan? No. Mayoda. Waa deba uma filna waa, uma filna. Ha? I think you may have made a very wise decision, and I'm happy to give you $100,000. But listen, before we go, I have an offer for you. I have one question for each of you. Ninkii ka soo dabacay wuxuu yiri waxbaan idin wadaa. Su'aal ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Su'aashaasna waxaan rabaa inaan labada dhinac iga jawaabtaan. Su'aashaasna wuxuu yiri waxay tahay weli ma rabtaa inaad guursato qofkan kale. Haddii wuxuu yiri qof waliba su'aashaas dhankiisa uu kaga jawaabo oo jawaab fiicana bixiyo waxa uu qof waliba helayaa $500. Haddii aydan ka jawaabin ama jawaabta ay qalad noqotana waxay noqonaysaa markaasi in boqolkiina aysan waxba idinka galin maadaama aniga aan idinka daba keenay. Su'aashii marka la weydiinayaa.
True. Peggy ayaa wuxuu yiri Maya.